munaasabadan oo ay soo qaban qaabiyeen culimada ahlu sunna ee ku sugan magaalada cadaado isla markaana lagu maamuusay dhalashada suubaneheenna maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee ayna ka qayb galeen culimowdiin mashaa'iq ardayda dugsiyada qur-aanka iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa lagu qabtay masjidu nuur degmada cadaado ee gobolka galgaduud madashaan oo heerkeedu sareeyey ayaa looga sheekeeyey siirada rasuulka iyo muxaadirooyin ku saabsan bisha rabiicul awal ee uu dhashay nabigeenna maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxaana intii socotay munaasabadan lagu soo bandhigay salliga nebiga iyo muxaadirooyin looga hadlayey 12-ka bisha rabiicul awal oo ku beegan habeenkii uu dhashay nebi maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee andaarta lilcaasiye abshaarta lissaaci أجرمت للداعي طوبى لأهل الله يا خير خلق الله اللهم صل وسلم عليه ناجيت في الحضرة مولاك بالجهرة أعطاك بالنظرة ما نال أهل الله يا خير خلق الله يا خير خلق الله كم نيلت من فغرين كم نيلت من غدرين ما قلت في شعري يا زين رسل الله يا خير خلق الله يا خير خلق الله كم لك من عظم والعز والعزم ما قلت في النظم يا ابن عبد الله يا خير خلق الله يا خير خلق الله Sheikh Mahdi oo kamid culimada masjidka ayaa ka hadlay soo dhaweynta dhalashada suubaneena Muhammad Naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu yiri nabigu qoomo kulmaan oo markaas intay kulmaanna ay kala tagaan ayagoon ilaahay xusin oo nabiga aan ku sallin ay kala tagaan ma dhacdo ilaa meeshaas ay ka kala tageen baqtiga waa ka qurmuuntuu yiri nabigu sallallahu calayhi wasallam mawaadiicda ummadda muslimiinta isugu timaado waxa udugoodu u yahay ama ay ku badbaadi kartaa ilaahay in la xuso nabigana lagu salliyo sallallahu calayhi wasallam salligii nabiga oo cadriga amaakinta makaan majaalista ummadda muslimiinta isugu imaanayso salligii nabiga oo cadriga lagu udginayay ahaa miya macsi noqday meel kasoo la isugu yimaado waa in nabiga lagu salliyo ilaahayna la xuso nabigana lagu salliyo sallallahu calayhi wasallam haddaan ilaahayna la xusin nabigana aan lagu sallinin wuxuu riwaayo kale nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ilaa kaanat calayhim tira hadday kala tagaan ayagoo nabiga ku sallin ilaahay xusinin qaanaa loo haystaa dadkaas qaanaa loo haystaa ilaahay qaan uu haystaa riwaayo kale ilaa takuna calayhim xasratan majliskaas shallaytuu ku noqonayaa maalinta qiyaamay majliska waa ka shallaynayaan intay ummadda muslimiinta isku yimaadeen aysan ilaahay ku xusin aysan nabiga ku aysan ku sallinin way ka shallaynayaan uu yidhi nabigu sallallahu calayhi wasallam waxa marka meeshaan lagu hayaa waa intaase ilaahayna wuxuu leeyahay khayrka sameeye ah muxuu yahay waxa la geystay maxaa waaye waxa meesha yaalla oo nimanka dhibay oo nimanku ka hooyeen waayeen maxay yihiin ma la helaayo weligaa baar hal mawduuc waaye waxa dhibayaa nimankaas ay ka qaylinayaan oo ay si saxa u sheegi la'yihiin hal mas'alo waaye nacaybka nebiga waaye sallallahu calayhi wasallam nabiga jacaylkiisaa dhibaya nabiga sheegsheegiisaa dhibaya kitaabkii uu ku soo dhibay ilaahay ammaantiisu kitaabkii ilaahay ku soo dhibtay xadiidka nabiga ay ku dhex dhibtay nabiga ammaantiisa iyo sheegsheegiisu kuwan balaayo maalin walba u kulmayo iskugu imaanayo ummadda iskugu keenaya dhibaya haddii marka waxa uu laga cararaya nimanku dhibsanaya waa arrintaas ama ka yeel ama kadiid ama ka yeel ama kadiid waxay diidan yihiin waa kitaabkii ilaahay uu nebigu ilaahay ku ammaanay yaa dhibtay weligaa ma aragtay waayo maalin walba yidhaah waxbaan dad u sheegaynaaye
ayagoo fadaaciisa nebiga ka sheekaynaya ma aragta waa ka goyn lahaayeen qur-aanka hadday ka goyn karaan ummahaatu sitta ahaadiisa nebiga fadaaciishiisa ku soo aroortay cid ka sheekayn karta ma leh ma aragta ayagoo akhrinaya fadaaciisa nebiga sheegaya ma aragta laakiin nebigu afdalu lkhalqi cala lidlaaq waaye meel makhluuq lagu ammaano meesha u sarraysa yaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanaya sanad waliba 12-ka bisha Rabiicul Awwal oo ku beegan dhalashada suubaneheenna Muxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa aatee ayaa munaasabada lagu soo dhaweynayo waxaa lagu qabtaa gobollada dalka iyo geyiga ay degaan muslimiinta Haashim Cumar Xasan raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle Cadaado